asxaabta wani islaamayaa meel kasta oo dunida ka joogtaan bal ku soo wada ciyaarihii iyo warkii ugu dambeeyay ee kamal daariga aan soo qaadan doonaa arrimo badan oo xiiso badan baan u eegi doonaa ku saabsan warbixinada ka dibsan ciyaartooga Madrid oo aan hambalyeynayo nimankii maxay ahaayeen Manchester oo caawa suuqa ee isugu ciyaartu aad ugu jirtay xaaladda kooxda Chelsea Manchester City oo loo digay caawa iyo waxaan eegi doonaa akhbaarad kale saaxib yar idinkuna nooc umado subscribe ka noo saaro ku channel ka soo hor u jiray share iyo like tan isku deegna saaxib ciyaaru jacal bal barnaamijka inuu gaaraa askuul ku baara barnaamijka ka qayb qaadanayo ardayda waxbarashada ee Turkiga doonaya linkiga hoos bal riixo waad iska diiwaan gelin kartaa halka oo lagu cimaamadaya waad dareemi kartaan ayaantan shaahiga marka imaanaya Turkiga 4 ilaa 5 habo oo waxaan ku darsan jiray bahalkan waa sokor micnaha hadda anaga marka hawada ka joogno waxa lagu keenaa bahalka yani bahal yar baa lagu keenaa weela dadkiina qaar waxa laga yabaa inay isaga wada shubtaan laakiin Turkidu waxay yiraahdeen dadku caafimaadkooda ku dadaalaynaay laakiin inaga inaan isku dirnaan ka baqaya Soomaalidu waxa weeyaan kan bay waxay ka furunayaan adiga maxamed qadar oo xataa oo howlaha caafimaadka Ilaahay ka xogaa ku dhex jiray xitaa ayaa wuxuu marmar shubtaa 4 habo laakiin soo wada qaar waxa laga yabaa inay 10 ka shubtaan marka waxaan ka baqayaa waxaan runtii kan iyo inay nagala laabtaan baan cidii ka baqayaa marka hadda waxa yiraahdaa war halka soo qaab maxamedow iyo shaah way bartay mugtahay niyo bariyahan waxa xiranahay waa dareemay asxaab badan baan waxay leeyihiin warniy maxamedow maxaa ku dhacay meesha maxaa kugu dhacay meesha ku soo yacni raagtay warii cimaamada niyo meesha howlabaan yacni ma taqaanaa yacni baan ka xalinayaa anigaaba jecel wadankii aan ku laabto meeshaan isma keeninayaa qur meeshaan Turki magac umbay Turki tahay mooyaan waa jaabajaabay waxaan waa lagu turkiyeena mooyaani walaalkiyo yaa wax kale laga dhigaa mooyaani wadanka meel ka fiican malaha cimaamad wadanka ah ilaahay wadankeena ha noo hagaajiyo ha noo wanaajiyo wax weeyaan wadankeeda caafimaad ku haysato oo aad ilaahay nolol kugu siiyay wax weeyaan noloshu ay tahay shukri badan u baahan tahay hadii ilaahay xataa ku siiyay maanta koobkan shaah waad maanitur wax kale afka ku dhufan kan aad ku dhufato nimco weeyaan dhuuntan wax la mariya dadkan maanta ka qabato xataa waa nimco maxaa yeelay caafimaadka muhiim weeyaan waa nimco kale ilaahay ku siiyay weeyaan marka wax weeyaan wadanku wax ka fiican malaha marka xirxirshaan ku jira ayaantan iyo cimaamada markaabaan meelihii cafeteria aan fariisanay xitaa shaah aan ka cimaamadanaya kadibna aan warkiga soo tuuranaya tan waa shaqadii ma ogtahay ma ilaa intaan warkan intaan ka duubayo culayskaaga ma baxayo marka si aan dadkan ila socda asxaabtii ugu sheekeeyo waxaan u baahan horta inaan jibaalkayga guto waajibkayga inaan guto maxaa yeelay anigu asxaab baa meel ii joogta oo igu xirirta oo farandhigii waa kuwiiga kuwaad xiriirka asxaabtii gala dhexaysa waa idinka mar markaan yacadda joogay baa ugu berigii markii hore yacni 2013 iyo 2012 berigaa 2014 meelaha marka la gaaro sanad guurooyinka iyo marka la gaaro maalmaha ciidaha oo kale iyo waxaan dhihi jiray war yaad si goon halkan ugu salaamaysaa marka waxaan dhihi jiray waxaan aad si goon ugu salaamayaa asxaabta ayaan dhihi jiray oo taageeray waan iska xijisin jiray ilaa haddana waan iska xijinayaa asxaabta kale waxay dhihi jireen war anigu shaqo sheedaa baan salaamay mid baa dhahaya mid wuxuu leeyahay familkii baan salaam waa muhiim hooyo waa la salaamay isma hayo markaan dhahay hooyo familka marka waa anu laakiin markastaba marka familka laga tago waxaan si goon u qabsan jiray asxaabta igana isxijin jiray ayaga wax lagu yahay yaa marka runtii waa idin wariyaan waqti ku dheereen marka waxa weeye qanaa u xirxiran wadankii igu qaata iyo cimaamada dadku qaarna waxay yiraahdeen maxamedow yacni soo shaqulaa yaqay waran nin odaybaa iska dhigay maxamed dadka qaar waxay yiraahdeen maxamedow adigoo ma taqaanaa badihii iyo dhex jiifo kale iyo shaqulaynayo kale badii dhex jiifo kale celebration gare waxaan rinay waa ka odiyo waxaas nin rarba tare maad isku odaynaysa waxaan rinay akhyaar baan u diyaarsanay maraa aniga inaan meelaha istaagtaago oo aan sabir ka soo habay ma geli kare maqaarka igu qaata yaa midda kalena waxaan aad ugu mahadcelinayaa asxaabta maalinta Turkiga soo galay dad badan oo kala duwan sport haday yihiin youtuber haday yihiin dad kale ayaa waxay la soo xiriireen asxaabta waxay lahayd war maxamed ha lagu dadaalo war maxamed war ha lagu dadaalo war iska maskiina war iska daacada aad baan kaga mahadcelinayaa marka dadkaas miyaanu haynaa laga fikiro ma dadkaas la xigsan miyaanu hayn oo la yiraahdo war anigu waxaan si goon u salaamayaa asxaabtiina waa dad kama taqaanaya marka inta imaanay fariin badan iga soo hormaray oo asxaabta facebookyada dad kala soo hadlay dhahay war ninka ha lagu dadaalo war ninka yaa aad baad mahadsantihiin waa soo socday marka asxaabta iyo cimaamada insha allah waxaan xalashaan ku jiraa baryahu marka warkii baan halka ka soo cimaamaday wadan wuu idinku badiyay igu dulqaata laakiin maqaarka waa lagu sheekaystaa walaal yaa waa yahayo iyo cimaamad warka ugu weyn ciyaar waxaa ka mid ah nimankii Real Madrid ahaa xalawad ogeydeen waxay noqdeen Champions League bay noqdeen markii hore Champions League Europe bay ahaayeen
imiku sidoo kale wuxuu guuleystay Super Cup-kii wuxuu socdaan koobkii kooxaha adduunka afast koob ay ku guuleysteen sanadka 2022 Madrid cimaamadeedu lama haysan karo habeen bay ahayd oo imi Frankfurt ay garaaceen oo ay laba gool ku dhufteen imiku Real Madrid waxay ku jiraan waayihii quruxda badnaa bay ku jiraan markii Ronaldo ka tagay ayay marmaradu ka dhacday oo galab ahaayeen laakiin hadda cimaamadoodu lama haystaan weeyaan waa nimanka final baan loogu tagay Real Barcelona iyo Real Madrid ba gambar ku kulan go'ay haa waa taagdiisa waxaan gambar looma dhigi karo ilmaas gaalada sirirkan gaalada suuq iska micdi karaan waa taan kula xashalay maadaama Real Madrid ay yihiin nimanka ku guuleystay 19 final ciyaareen 17 final kamida waana laga soo bilaabay tan iyo sanadii 2003 ay mid ah sameeyaan Madrid inaba caadi maahan marka waa niman aad iyo aad u qatar badan mid kale Real Madrid DNA geeda ayaa ku shaqeeyay koob qaadida ya istir umad turista badan baan hayaa maxayelay waa koob nimanka qaaday adduun wad ogtiin halka barnaamijkeena asxaabta ku cusub u sheegaynaayo meesha ninka koob ku qaada ama ninka guuleystay waa la cunmada ninka maradu ka dhacday waxa la raadaa war marada ka dhacday marka waa isku qaataa manaha kood waa laga yimid raaw ku kaco ya laakiin waa fahmaysaayo ki guuleysanayay miyaanu waxaan walaalnimada umad lagu tooro way tahay ka badi in la yiraahdo waa laga badimeen waxaan walaalkiyo waxaad dhalada ugu daawanaysaa baan ugu daawanaa marka walaal yarkas cilis waa laga iska dhaafay 2022 la maraya marka walaal yarkas cilis ma jiree nugu qaado diin ayuu ku shaqeeyay dhigood yacni ayaa ku shaqeeyay koobkii inay daldashaan wani man kamaal dhigtay 35 jeer hoyaa kala liiga wani man kamaal dhigtay 19 koob oo kale 12 meela meel 14 champion liiga FIFA club world cup 7 jeera waka ya super cup 5 jeera waka UEFA wixii dhanba Madrid waa nimanka daldasho koob fara badan wayaan mid kale laakiin still iyagu iyo Barcelona qarniga waxaan arkay maanta warbixin midaas la xiriirta inta waa Madrid umad ku tuurideediye waa nimanka finalka aan lagu tagayn koobkana daldalanaya laakiin yaan idinka ilaabin qarniga 20-aad waa laga soo bilaabay sanadii 2000 ilaa aan Barcelona iyo Madrid ayaa koob badan qaaday waxa la leeyahay Madrid wali halkoob u baahan tahay si Barca ay u bareejiyaan Barcelona waxay qaadeen qarnigan 20-aad waxay qaadeen 35 koob Madrid waxay qaaday 34 koob marka xaalad halka ay maraysa iyadoo tababaraha Real Madrid Ancelotti uu aaminsan yahay in ninka la yiraahdo Benzema Ballon d'Or shakil aan isagu ku guuleysanayo maalmaha soo aada marka Ballon d'Or la bixin doono wuxuu yiri wuxuu ku rumaysan yahay in soo dhaafin ugu fiican sidoo kale Ballon d'Or isaga qaadaya wuxuu leeyahay shak kuma jir u leeyahay cidna shak kama jirto laakiin wax walba uu ka dhici karo leeyahay macquul laakiin Ballon d'Or isagu hadan la siin marada dhici doonto uu leeyahay waa Ancelottiga ah tababaraha kaliya taariikhda shan tooreel weyn qaarada Yurub isku wada qaaday Faransiiso, Ingiriiso, Italiyo, Jarmalo, Spain shanta ugu weyn horyaal qaaday wayaan waa ninka kaliya tababare ee 4 jamii ku guuleystay wayaan waa ninka kaliya ee 4 European Super Cup ku guuleystay wayaan marka waa inaan caadi ahayn warka ku aadan Barcelona wali xaaladda ku xun hadda ka hor iibkii Neymar waa la xusuustaa sidoo kale Barcelona sanadkii la soo dhaafay inay ciyaartooga qaar rajistar gareeyaan darteed xaaladaha haystay Barcelona Messi u lumiyaan istil haddana waxaa laga baqayaa hadaanu la boorti Xavi aynu xalin ka hor sabtida maxaa ka dhiman magaalada wax yar ka dhimanay kulanka duur la liiga waxaa la filayaa Barca ciyaartoy la wareegtay hadana neefsixii doonan sida Franck Kessié oo kale Christensen oo kale Lewandowski ah tala la wareegay Rafinho laba ciyaartoy ba jiray sida la gaaray Ousmane Dembélé iyo waxa jira Roberto xaaladu way adag tahay markuu waxaa laga baqayaa Barcelona ciyaartoy la wareegeen inay ka sii tagi karaan fiigu bixi karaan hadii aanu la diiwaan gelin laakiin madaxweynaha Barcelona uu leeyahay xalba iman doona ilaa iyo sabtida waxaana warka gudbay leeyahay Barcelona wayna ciyaartoy ka baxaan si ciyaartoy loo diiwaan geliyo Aubameyang waa bixi karaa Frank de Jong waa bixi karaa Memphis Depay waa bixi karaa ciyaar hataa Umtiti baa baxaya marka Barcelona ciyaartoy ay kooxda ka saari doonaan hadda saacadii gudbay waxay warku sheegayaan Chelsea waxay go'aansatay la wareegida Aubameyang maadaama Chelsea ka bixiyay Colombian Aubameyang Timo Werner iyo Romelu Lukaku ay lumiyaan waxaa la sheegayaa inay ninkaka aad u xiiseynayaan waana serious bro inay Aubameyang qaadan doonaan sida midna Frankie de Jong aad bay u raadinayaa mid kale Raheem Sterling wuxuu sheegay siisankan sababta ugu soo tagay inuu dareemay in waqtigii sidii sanadkan uu limit garoobayo ya sid ninka kan Raheem dadcuhu ugu yeesay siisankan rag badan meesha soo galay wuxuu markaa waxa ugu soo tagay City waxaan dareemay uu siisankan in waqtigii Man City aan ciyaarayo kulmada waqtigan ciyaaray inay yaraan doonto yaani aan position fiican helin bulaha ya waan ogtahay sanadkan ciyaartoy kasta rabaa inuu time helo sababtoo koob adduunka ayaa la ciyaaraya marka taa waa taayo mid kale Renato Sanchez waa ka tababarka ugu horeeyay la bilaabay beeshe wuxuu dhinac jooga goodku qof kasta ayaa jecel goodidan uu ka garab ciyaaro ama Ronaldo ha noqdo Messi ha noqdo Renato wuxuu leeyahay kabtida ka weyn waxa waan kan Portugal yar u hayn waa yahay ha waxa waan si badnaaday labadii goodba dhexda ka taagan hadii tababaraha bii shi galter uu yiri waxaan la soo siixan doonaa weeriyahan cusub
weeriyahan cusub ayaan soo saaran doonaa waxaanu sidoo kale sheegay Icardi inuu kooxda ka bixi karo Navas ayuu sheegay inuu ixtiraamayaan laakiin wuxuu sheegay inuu Navas doonin gool haylaad kooxda laga dhigo taasoo ka dhigan inuu kooxda ka bixi doono uu leeyahay laakiin Keylor Navas goolhaynimada kooxda waa laga wareegay Italiyaanka la wareegay dan Roma Arsenal laacibkii Liverpool maari waxa uu noqday ciyaartoy Monza kooxda ma taqaan waa kooxda Giriyani Berlusconi waa kooxda nimankii Milan dhisay ayaa nimanka soo dhisaya sanadkan rag culus ayaa kooxda la isugu geeyay midka Liverpool u ciyaaray Elliotna waxa la sheegay Liverpool shis uu sii waana shis ilaa sanada 2027 waan u farqo inaba aan caadi ahayn xaaladda kooxda Manchester baakwiirkan soo gaaray baakwiirkii aan soo gaarnay waxaan dadkan waa dad jirooloyaal ah oo xaaladda ku xuntahay marka suuqoodu iyaga muhiim ah dadkan kala dadkan kaga soo sheegay waa dad caafimaad qaba badankoodu midka kale Man United inuu xal sheegay caawa xataa Rabiot in hal isugu jirtay Lomiyan siyahan he ma lagu jiray dadkan waxa weeyaan Real Madrid waxay noqotay berigi Arsenal ay dhigi jirtay aan rabnaa abluwaan raba tambluwaan raba aan rabnaa aan rabnaa aan rabnaa marka Manchester suuqeedu wuxuu ku dhamaanayaa arno ku dhamaanayaa marka xaaladu aad u xuntaa baa leeyahay runtii oo hadan Rabiot oo 18 milyan ay ugu dhawaayeen ku qaataan ay lumin karaan maadaama sawta ay ka dambeysay baa leeyahay in hooyada ninkan ay daafilay hooyadu waa dhibley faaroonikuy abar galeed waa xataa dhibley lama sawayo iska hooyo laga abar galeed iska hadalta laakiin hooyo dib badan baa lagu tilmaamaa walid sidiisu waa waalide laga abar galeed waa yaan iyadu xataa sidaas tahay waa ka gaabsanayay faaroonika habeenida lagu magacaabo ninka dhashay waa habar dhib badan ya marka waxaa la sheegay mushaarka ay dalbanaysa ayaa aad u culus maynad ninkan waxay dalbatay baa leeyahay wax ka badan 6 milyan waa lacagta ay maynad ku dulisay ninkan mushaar ahaan u siiyaan ka badan ayuu dalbaday baa leeyahay ayay dalbatay hooyada marka taas ayaa ka dhigan in ninkan lumin doonaan marka hadda waxa ay ku sheegayaan in Rabiot laga yaabo siisa kale uu sii joogi doono kooxda kubadda cagta Juventus midda kale Frankie de Jong waxa marka Manchester halkeed waa kaayo xitaa ninka ka ayay khatar ugu jiraan inay lumiyaan stil Redivles waxa laga yaabaa suuqa inay ugu laabtaan ciyaarto kale mustaqbalka Ronaldo lama oga waxa la filayaa weeriyahanna iyo qadhaxa inay Man United suuq ka dooni doonto si shoog rag ku qaadad banaha soo aadan Rabiot baa ku jira inkastoo xaalkiisa hadda halis yahay leey caawa hooyada lacagtii dalbada darteed Frankie wali kama sabreen walow jirsi ku dhow yahay Gakpo kale waa ninkii doonayaan klaasido saasa kala soo galay waa ninkii weeriyahana Ismaaciil Saaro kale waa ninkii fudud u ciyaara Emi Waldani soo kale waa ninkii Alvaro Morata kale Malinkov Savage oo kale waa dhex iyo weerar ay Man United doonaysaa weeyaan waxaan saacadii ugu dambeeyay soo baxay in ay ka hadlayaan ama ay la xiriireen ama wada xajood ugu jiraan ninka liraado Gakpo oo wiil runtii aad u jecel kubadda cagta Premier League yaa ninka ka ay doonayaan baa leeyahay runtii oo inuu Premier League soo aado waxana sidoo kale Gakpo uu liiska ugu jiraa baa leeyahay ninka Ten Hag midda kale Ronaldo ayaa xitaa ku soo daatay tababarka Manchester saacadii ugu dambeeyay waxaan Redivles isku diyaarinaysaa ciyaarta ay la ciyaari doonto kooxda Brentford kadib markay kulmiyaan ciyaartii Brighton Cristiano wuxuu rabaa inuu tababar ku qanciyo tababaraha si ugu dambeynta safkood loogu soo bilaabo odoga safkii kuwaad xitaa ma haysto marka si uu tababaraha u qanciyo ciyaartii soo aadan wuxuu tababar badan buu tababar u sameynayaa baa leeyahay si ugu qanciyo ninka kaayo taana waa taa xilli ciyaartooda sidoo ciyaara ee u ciyaari jiray Aguero legendkii uu leeyahay yaa waan shoogi doonaa hadii aan arko Man City oo u ogolaanaysa Bernard Silva inuu Barca ku biiro waa laga yaabaa City sanadkan ruuxiim ay lumiyaan Jesus bay lumiyaan Sinchanka ay lumiyaan Sinchanka hata booskiis baan u keenin marka si sanada qaar hadaad ragga odayaasha oldiga aad lumiyaan xitaa oo rag dhalinyaro aad keento cusub kuwaan inta kula qabsanayba waqti ahba sanadka idaa uu baxar la geli karaa oo ku aadan arrimaha raggan miyay la qabsan doonaan City ayaa adduunya ah ay istir waxa laga yaabaa hadana jikitoorkooda inuu lumiyaan Bernardo wuxuu sheegay inuu Barca ku biiri karo wax kasta waa dhici karaa wuxuu Man City ugu taa waxaan ugu rabo hadda Guardiola wuxuu la sheegay albaabka ma xirad albaabka ma hor istaagi doonaa leeyahay hadduu ninkan kooxda ka tagay marka inuu xagga aado ayaa la filayaa laakiin weer wuxuu leeyahay waan yaabi doon wuxuu hadda midaan dhacdo Aguero ayaa ka soo garab ciyaaray ninka kan Bernardo welina Bernardo waa ninka City ka caawiyay inay horyaalo badan ku guuleystaan welina Bernardo waa mid ka mid ah ciyaartooda City guuleysan ugu dambeeyay ka gaaray Barcelona waa ninka ka caawiyay waxa laakiin Aguero wuxuu leeyahay Bernardo waa laacib khatar badan kubadaha jiida ee caawiya dhaliya position kala duwan ka ciyaaraya way iga yaabin doontaa wuxuu hadii ninka ka uu Barca ku beeru leeyahay hadii Barca heshana Shafiic ciyaariyahan weyn buu helbu leeyahay marka Bernardo wili inay lumin karaan baa la arkay xilli taageerasha Man City ku faraxsan yihiin durba xirirka fiican ka dhaxaya Bernardo Silva iyo Kevin De Bruyne waxaan arkayaa Bernardo Tottenham goolka qaybaya Kevin De Bruyne iyo Haaland xirirka fiican ka dhaxaya ee garoonka iyo banaanka ugu dhaxeeyay bay ku farxeen waxaan arkay Tottenham Bruno yaani Kevin uu gool ka caawiyay ninka la yiraahdo Haaland taas oo dad badan ka yaabsatay waxa leeyahay labadan hadii san isku xirnaadaan
halan gol badan baa la siinaya anu tan ku dhahay halan meshu grilish ka dhilay ka saaxib kala noqon laha waa inuu saaxib kala noqdaa baan ri Kevin De Bruyne madamu Kevin uu yahay ninja kator Bruno baasi aanu gabro isti jiidaya laacib uu xaraga la maalay aanu Bruno isti jiida Bruno ku caawinaayo markuu tuuri karo marka ka saaxib la noqwaan ri wuxuu jiida saaxib ay u muuqdaane jeerdu sidaad u farxadita waxa baraha bulshada soo dhigay sabar isagoo haysta baalka cuntada lagu dalbada haysta waxa soo dhigay ninka jeerdu halan uu leeyahay ya yaani isagoo cunta dalbanaya yaani baashi gacanta ku haysta marka uu Kevin kaso u soo hal kaso hadlay baraha bulshada soo gelin ka Kevin baa kaso hadlay u dhiibay taqara waxa doonaysa baalkan aan ku qabto kadibna aan ka caawiyo waxa ku qoran yaani cuntada aad rabto inaan ka caawimo doonaysa still waan ku caawiya weeyaan xataa cuntada tan ka caawiya marka waxa halan wuxuu ku jeemay taqana taas waa waxa aan kuriyoonay habeen kasta hadii micna Kevin maalin kasta uu garabkayga tagnaan lahay caawiyo sidoo kale aad ninkan loodan saaxiibsaad si noqdan caawin badan baa ka dhacaysa jawaarida aad ugu faraxsan xil la sheegay Milan inay doonato caawa Alberto Zambi lo Congo oo Arsenal boos ka haysan kuno geysan kana boos kale maadaama Arsenal ciyaartu kale yimaadeen waa ninka sidoo kale soo raaf afraad ciyaar ku ciyaaray laakiin wali boos badan meeli doono ay si mina xaqiiqdu qabanaya ugu dambeyntina Mesut Ozil wala ciyaartan way ka fakatay gabadha toos kana soo daawadaa waxa arri war inuu ciyaar daawadaa raba shaqada weyn kana lagu aadiyo marka bar Ozil baa ciyaaray waa si ay dhaaftay waan ilooday Ozil ciyaartii kooxdiisa cusub Istanbul Basaksehir ya todoba gol iyo gol baa lagu garaacay odaga balaaya haysta wali Ozil ki laacibka hamarada ka dhacaysa Arsenal shii raacdaysay kadib wuxuu joogay nimanka Fenerbahce wuxuu joogay way raacdayeen kadib xataa markuu dhalay 97 ciyaarood kadib kooxdu u tagayna todoba gol baa lagu fardhiyay todobaadka kan ya asagoo markuu ciyaaray qaybta kooxda halibaara lagu lahaaba laakiin qaybta labaad wuxuu daawanay 6 gol ku xisaaga dhalayo marka Ozil waa dhibaatoodayo xataa todobaadka kooxdiisa cusub wuxuu la kulmay iyadoo laga dhalinayo jawaan gool isaga Brazil ku shubay jirtadooda gool markiisa laga dhaliyo saaxiib yar ciyaari waa naga intee wuxuu ku soo kordhay ciyaaraha barnaamijyada ku maqli doontaan nabadgelyo.